munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Ibrahim Isaaq Yaro, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyo marti sharaf kale oo uu xilka ku wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madobe ayaa lagu qabtay dugsiga sare ee booliska Soomaaliyeed ee General Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madobe oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda uu xilka ku wareejinayay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta wareejiyo shaqadii uu soo hayay muddo sanad iyo dhowr bilood ah isagoo qabtay howl la taaban karo booliskii kale xuquuqda duwanaana uu isagu simay. Taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madobe ayaa dhanka kale sheegay in ciidanka booliisku ay si siman bisha soo socota u qaadan doonaan mushaaraad ilaa lix bilood ah uuna haatan u soo socdo qalab kala duwan oo uu uga soo qaaday beesha caalamka wuxuuna ku ammaanay saraakiisha booliisku siday ula shaqeeyeen. Kusimaha taliyaha ahna taliye xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Ismaan Cumar Wariiri Gasgas oo xilka kala wareegay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madobe ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta loo igmado inuu sii wado howshii ciidanka booliska Soomaaliyeed uuna qirsan yahay inuu wax badan u qabtay ciidanka taliyihii hore uuna isagu rajaynayo inuu meeshiisa ka sii wadi doono. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Ibrahim Isaaq Yaro oo ka hadlay munaasabadda uu xilka ku wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madobe ayaa sheegay inuu aad ugu ammaanayo howshii baaxadda lehed ee uu qabtay Cali Madobe uuna u rajaynayo kusimaha taliyaha inuu howshaasi meeshiisa ka sii wadi doono. Munaasabaddan uu xilka iskaga wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madobe ayaa ku soo aadaysa xilli uu taliyuhu wax badan ka qabtay xuquuqdii ka maqnaan jirtay ciidanka booliska sidoo kalena uu nidaam iyo kala dambeyn ku soo celiyey ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaana gabagabadii munaasabadda si weji furan ugu soo xoomay taliyihii hore qaar ka tirsan saraakiisha booliska Soomaaliyeed gabdhaha fanaaniinta kooxda Heegan iyo kooxda Bambeyda booliska Soomaaliyeed oo iyagu aad uga xumaa in maanta uu xilka wareejiyo taliya Cali Madobe. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.